dadweynaha ku nool caasimada dowladdeegaanka soomaalida etoobiya ee magaalada jijiga ayaa si weyn u soo dhaweeyey telefishinka caalamiga star inuu ka howlgalo magaalada jijiga ee caasimada deegaanka soomaalida etoobiya kana qayb qaato horumarka nabadgelyo ee maamulka suuban ee deegaanka hankana qaaday. Qaar ka mid ah dadweynaha ku nool caasimada dowladdeegaanka soomaalida ee magaalada jijiga oo arrimahaas ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen: aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Marka koowaad, magacaygu waa Maxamed Cabdi Maxamed, waxaan ka mid ahay dhallinyarada dowladdeegaanka soomaalida etoobiya ka shaqaysa halkan. Marka aad iyo aad waxaan u soo dhaweynayaa Star TV inay ku soo biirto TV-yada dowlad deegaanka ka wartabiya mar kasta. Waana horumar usoo kordhay, ayaan dhihi karaa inay TV-ya badan ay yimaadaan kililkanaga ay ka warbixiyaan akhbaarta ama horumarka ka jira dowlad deegaanka Soomaalida. Sida darteed waxaan dhihi karaa waa horumar noo soo kordhay. Waana soo dhaweynaynaa Star TV. Welcome to Star TV to Jigjiga and Somali Regional State. ani bismillah alxamdulilah thanaabilah salatu wasalaam calaa rasuulilah sal allahu calayi wasalam. Intaa kadib aniga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Axmed Garas. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay imaatinka ay noo timid Star TV, waxayna maqraati u tahay caddaynta dimuqraadiyadeed iyo horumareed iyo nabadgelyo ee ka hana qaaday kililka. Marka taasay maqraati u tahay maqraati furkii mass mediahan laftiisa weeyaan. Annaga ahaan waxaanu haysanay STV. Marka inay mass media-yaal ku noo soo bataan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Star TV-na si gooni aan ugu faraxsanahay. Waxaananu ininka codsanaynaa inaad horumarka iyo dimuqraadiyadda waddanka ka hana qaaday iyo nabadgelyada kala shaqaysaan mass media-yaha kililka ka jira iyo kuwa iman doonaba. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Nasaxa Maxamed Xirsi, ka mid ah dhallinyarta deegaanka soomaalida etoobiya, gaar ahaan Jigjiga. Waxaan soo dhaweynayaa TV-ga caalamiga Star TV. Waxaanan ku faraxsanahay inuu ka qayb qaato horumarka deegaanka soomaalida etoobiya. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan nahay dhallinyarta magaalada Jigjiga, gaar ahaan dhallinyarta new generation ganacsatada. Aad baan u soo dhaweynayaa TV-ga. Maasha allah, waa farxad noo soo korodhay inaad ka qayb qaadatiin horumarkayaga deegaanka. Maasha allah, welcome baan idin leeyahay. Waan soo dhaweynayaa horumarka ay hayso dowlad deegaanku iyo Star TV oo horumarka ka mid ah iyo waxyaalaha badan ay qabanayaan ee dadweynaha ay gaadhsiinayaan. Waan soo dhaweynayaa dhammaantiin. Welcome. Bismillah. Ani magacaygu waxa la yidhaahdaa Xasan Cabdi Ducaale. Run ahaantii Star TV horta marka hore aad baan soo dhaweynaynaa. Dee waa horumarkan wax ka mid yahay deegaankaana qaaday oo maxay dii madama horumar aad ballaaran deegaankaana qaaday waa mid deel aad loogu farxo. Star TV waa TV caana oo aan meelaha kale kala socono. Madaama uu maxayda xagganaga uu xafiiska furtay, dee aad baan soo dhaweynaynaa 100%. Waa horumar aad loogu farxo weeyaan. Star TV inta badan waxaan malaynayaa inuu ka howlgalo malaynayaa Hargeysa iyo dhinaca Soomaaliya. Waa TV aad u fiican, barnaamijyaha xiisa aad u soo daaya. Waan soo dhaweynaa, aad baan soo dhaweynaynaa. Magacayga oo ah Mahado Aadan Axmed, ahna dhallinyarada dowladda deegaanka soomaalida etoobiya ee ganacsatada, haddana ganacsatada dowladda deegaanka soomaalida kaafteeriyadan cusub ee new generation. Waxaan soo dhaweynayaa Star TV. Waxaan ku soo dhaweynayaa dowladda deegaanka soomaalida etoobiya. Welcome. Soo dhow baan leeyahay horumarka iyo maamulka suuban iyo nabadgelyada ka hana qaaday. Ku soo dhow, welcome baan leeyahay Star TV. Cabdiraxmaan Buux, TV-ga Star, bartamaha caasimada dowladda deegaanka soomaalida etoobiya, magaalada Jigjiga.